barnaamijkii madasha halabuurka sidii aad inta badan ula socoteen ee dhegta ugu raaraceen ishu ay milicsanaysay abwaan maxamuud maxamed yaasiin abwaan dheeg xildhibaan ka tirsan ee golaha odayaasha ee somaliland ama guurtida waxaynu qayb ka soo qaadanay dhibaatkiisa iyo weliba markii ay raadqaadka ahayd oo dee raadqaad aana noqon raadqaad ay ahayd ee lagu orday ay ahayd oo aad iyo aad u dheeraysay waxaa markaa abwaanku uu halkaa uga soo gudbay heerkii hanaqaadka ee suugaantiisa oo ruwaadii talo iyo tallaabo waatii ay heeseheedii wax badan kasoo qaadanay dadnimada aqoonso sida canabka beeraha runay haweenku badow yahuudiba oo celinta kasoo baraarugay saxarqaada fooraha dad badana barnaamijka la socdeen aad iyo aad ay u xiiseeyeen oo siyaabo kala duwan bay matana barnaamijka ula soo xidhideen halkii baan markaa abwaandheeg uu kasii socodsiinayaa waxa ay arrini inoo maraysay abwaanka oo isagoo markaa dhalinyarahaa ka qayb galay tarta waqtigii kacaankii soomaaliya sagaalyoixdankii dalka ka dhashay la qabtay oo lagaga hadlayay laguna soo bandhigay suugaan iyo gabayo ku saabsanaa dowladdii rayidka ahayd ee lixdamaadkii waxyaabihii lagu saloobay ee markaa waddada u xaadhay u sii baneeyey inuu kacaankaasi militarigu dalka qabsado waa kii ku qaatay biladda gabay uu ka tiriyaalkaana inoo mariyey gabaygaa markaa maxaa ku xigay abwaan maxamuud maxamed yaasiin sheekadaa balada halkii ay taagnayd inoogu soo baqan markii aan taa qaatay waxaan sameeyey riwaayad baan ka sameeyey war dowladdii hore halkay ka xagal daacsanayd idinkaa garanaya gabayaado waat tanna waxaa rabtaan soomaalida u qabato idinkaa garanay waay riwaayad baan idinka sameeyey riwaadii waxaan u bixiyey nimba tacabkiituba kaa baha waay dowladnimadaan nimba wuxuu ku gashadaabuu kaa hel riwaadii waxaan ku sameeyey waxaan u sameeyey horta intaan riwaada gelin waxaan saxitaan ku samaynaya maan barnaamijkii ay iga durteen maan daawatay waat laakiin dadkii daawaday waxay u yidhahaan heesihii la sheegay qaar axmed cali cigaal u sameeyey codka ayaa lagu sheegay qofka waay riwaadaa tan iyo tallaabo axmed cali cigaal wuxuu u sameeyey codka masal guuro caashako dadnimada aqoonso beri hore waxaa jiray tukayahu waat intaa axmed cali baa codeeyey soo afar ma afarta axmed cali cigaal baa u sameeyey waay codka u sameeyey waat sida canabka beera xasan gideed baa u sameeyey waad sheegtay rag iyo dumar
تبين هو حتى ما كنت أنا أحنا عبوا سيدا هاي وشكت هو هواك تعرضون شتى مختار آه ترى ما هو هواك هو حسمية إن سعد حرو سعد حرو يا عندكوا سمية وات هي صح إنت هذا الكلام هاي وحوس سمية أحمد علي وات صدني وضع قوسو ااا آه مثل بور عشر توكي هو صدني وضع قوسو وات يو يبره الواحد تين شن تاسو سمية عضك واسو ساسك الله هالو تتواس ساسك صحيح وسحنت and waxaa kale waxa weeyaan xidmiye isba jiray aan magool iyo maxamed xamed naba idaacada ka qaban way oo dhugato loorin jiray way oo ugu jiraan door uu qaadiyay maxamed xamed iyo magool iyo magool waanu igalumay maxaa mariis kamid ahro waxa kamid aha magool baa oran jirtay sidii geel dhukaan iyo dhugato iyo cudur qaba aa wada u dhuftay waat ay ka bilaabis haye yas aan ka sabo waat laakiin idaacada looma duubin sanan aan ku noqonin إذا عادي كم تقولي الرواديه لو أنا لدقين بهيسة على سيدو الرواد ما عصب تاعي مسكيت كأنه وافر يوم ملك سعودي ما كنت تجي تروح على عادك الدوبة يعني يجا يخا يجا يخا نه أنا تنساني أقرأ وات إن الرواد أمر خان يكون غنات سمي سمر خان سين الرواد الرواد أنا بتعبي توي كامل وحن وسمي عضي يحبر شن عرور الرواد وعي شن تاسي وشن تيسو مالي وات لبعض النواب مدحويني رئيس الوزاري وعي madaxweynaha waxa la ila taali way habartana waxa la dafira waad shan arur ina le way saddex ba haba way saddex dii habloodba waxa kaga yara qaateen nimana aan geeyin way haddii waad soo soo bastay tii waad dadan ya dabran haye ya tayaan baal kale habla ha way dadan ya dabran ya tayaan dabran waa jabuutiyo hiba matelisi way hiba maxamed ah waad aan dayacna waxay dareys ba matelisay ha Ethiopia way dabranna magool ba matelisay waxay idin fidi nafti way marka waxa jira laba nin oo ciidana ciidan waat bay ku magacaabay way cidna shawar ma hayo way sharaf roo dhashay maayo moqti way iyaga waa ciidan way waa military iyo police way marka uu adkaysan waayeen inamadii labadii ina waxay noqdeen شنتها برود لما صدحها برود كشانها ودسه يدبتر واي دسه واقف ميشارو وذاك يا حبرت وحا اي سمانيان بو اذنك او هيا يسبب لي واي دسه نوا دبتروا دبتروا دب وشعبي وينيو واي كل بكير يجيبون لك يصلنا عياو حبلا هاي يجيب رقان جيب بلس يقول لك يسار بطهرات بلقى يا مانو والما واي ودبتر واي دباد وحا قبطي اوضيقي حبرتي عيدك واي خاتش اي خيب على خلال لبضني وات خاتش هو ملكي من الترقى هشتي واي خيب انا هو بكي بلوس كاشتي وات وريرك سي لا يقول انا هو وحد هادين يا حبل هي واي تبوتي بتي واي نكي فرنسيس كابوتي واي وعيل وحن الصعودة إن أنت أود جوكتان ما تداني كأقولين خيلة دي دي وكسر حمقى هي برور تي دي تأنا دول خدير سكس سبب دوني وات ها حرود أنت واي المحمد بدي وقال كان سكاكي جر واي تأنا تواحر هي وحن ويتين دورنا واحد دوني وات عدنا القادر واي أوكي إن أنت بهابين كيك سوق جريت هل كانوا كلوه وذا الدحبة واي فرنسيسك وات وحن ذي قالب مركي مش فرح ضي كلا بضاطي كانوا ضي بقول أمك تاعي كي أول الله هيدا إنك هاتشي أو قاتش أو قاين وهل كان فلول لي هاي رعضي نتيض واي سيد إسكال لو نقر هاي بحاشو بكم لي لا مرة عينك ها وات صباح دي ما سقوط ده سلا فرنسيسكي هاي جاي وات سكوفتا هاي أي قولي لك كان واي وعي تري سيد وحكي لو قري maani go magac yeesho madaxay gubanaaye iyo mugdiga aan ku noolay oo wariyay ku maqnaado ya mid doora la leey ilaahay ma masayne magac kaan wadaagno mataanka iyo rumaado walaalkeen midig to aad u shaqo galaad waad francis gubro daday anti soo kaxaystay way calankii bal taago halkii baa looga ciyaar way hadana wuxuu ku noqday tikini way ethiopia way hayruut haye sidii si leeg buu way waan ka gan gugu aanu gaarin 20 gafurka uu kor u taagay isku inta shanun ba geeshka hor qaadiyay lagu gaareeftiin oo gafurka kor u taagtay gabadha halka hadal hayso ragu guudku cadaadiyay gadi ba keeshi soo guun yaa laga qaatay wiirado kuma socod meeshan meel ilaa ingiriis way tahabki gudub gudub war waxa iska daayo adu wuxuu u yeeray aan afrikadii chaarka ahayd wuxuu badal kala garo waad u gar qaadan waayay xayil way lokal tagu
beerku kaga dhacay marka isagu hayu arriga qaran saddex nin dalaqo tagay uu ka soo furay uu keenay adina way kii uu tagay way sidii si leeg way shanti baa loo ciyaaray waa tahay waa riyo marka weeye qurux badan riyo way markii sidii loo matalay ayuu yidhi in cali samatar iyo gudis waxa jirtay eegi jirtay riwaayadii wal ee la dhigay ha gudiba eegi jirtay waxa suurin jiray ha way sashashi baa loo jiray waa iyo waxa la wax film soo geliya waddanka way gudiba eegi jirtay way way eegeen way waxayna baashan ilaa aan tooradusto walaa tooradusto ma fasaxa way in cali samatar iyo koox bay soo kaxay waa sidii baa loo dhigay way way daawadeen way wuxuu nikiri waa sameeyey miyi waa kan ma kan yar ha wareede riwaadu iyadoo cayn kaasa oo adigu ku hadlayso oo intaasu qof ku hadlay oo qof walba wuxuu yidhi soo aduguma dhibin hahay ha aad rikoorka soo wada duubtay ha ma ii keenaysa way kharash badan bay ku qaadaysa waa wixii dadku ay matalayeen oo aduu kelidaa aad mataqaana baar walba ama qayb walba gelisa ha way abaartii odag kanu waat ha baa inuu kharash badan baqadayso kharashkii buu yidhi waan bixinaa weysay way aqalkayga ma hoos kaxidho taasku ma soo qataa waana soo qadiya un halkaasan duuqu duuba way waan u geeyey xaggaasay geeyeen laba wiig bay la maqnay saddex wiig waat wilhelka maynu gaadhin odaygaa lalag dayo balka saar boqolka etoobiya lalag dayo isaga dalqada dusha soo dhekada laga tagay furaya hesaal bay way kamay saarin haddana u barkay waa soo gala maadinkii loodhan jiray inayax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 aya
qoraal riwaayadaasi markay afar habeen socotay ayaa waxaa na dhex taalay oo fanaaniinta dhex taalay sheeko koox fanaaniinta oo la kaxeeyey oo ki east africa dowladdu geysay oo daarasalaam iyo kambala iyo nairobi saddexaa magaalo riwaada ka soo dhigtay oo lacag halkaas soo taabtay ayaa jooga oo barkaa yimi. Waxaanu leenahay ninka abwaanka ahee koox ka haysta halkaas soo taabanaya koox baan iska ursan xoogii yaraa ayaan ka helay sheerka u helay yaan koox isugu kalay bashiir xadi baa ka mid ahaa jaamac saliban maxamed sarbeel walaaliyino raacadmeed halka imkana berbere jooga baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray cali aw xasan cali iska warca loo jiro almiskana ay walaalayihiin rag badan caynkaasa ku jira iyo saddex abluud khadar subax isku jirto adugu halkaa intaanan imika u gudbin aanan kenya u tallaabin waxaan kuu sheegayaa barnaamijka maanta aynu duubayno ilaa maalintaynu waddanka soo galay duub baa laydhaa sheekadanna waa sheeko aan ka toobadkaay oo aan ka noqday fan iyo amuuriis xiisahan berigaa u hayeyna uma hayo waxaana jeclahay inaan haddana adiga ku yeelin duubin markaan dhito hala duubay imikana waxaan ka dhiganayaa dhextaal ka dhigaya waanu waxaan niyeynayaa sayid cumar cumar bin khadaab ilahi raallaha ka hada radiallahu anhu wuxuu ka sheekeeyey bar uu sanan timira intay ka samaysteen markay dambe abaar intay iska cuneen ayuu ka sheekeeyey waxaa u niyoonayaa inaan ka sheekeeyo sheeke aan soo maray laakiin ka toobad keenay ayaa u niyoonaya hagaag waxaana leeyahay waxaa fiican xigmaddu way fiican tahay laakiin wax badan oo sharaba ku dhex jira abwaaniinta iyo fanaaniinta ba hayska shaadheeyaan waanu dhimanayno ha eegaan wixii waafaqsan aakhiradooda aan dilayn ha ka raacaan inta kalena ha iska tuuraan imika aniga hasan gacan low sooraan rag caynkaasi waxaanu niyeynay inaan tirtiro wixii horen naga qoraa wadaba dubna iska day imika duubna haddana waa taarikh oo taarikhdii duubna laakiin waxay shanahan allah naga saamaxo waxay khayraan allah loo qoro aad iyo aad inshaallah wixii abwaanintana waxaan leeyahay ha ku dhimanina idinka weli heesaya ee toobad keena salaadana hadiinida intaa dhexlaataan ma intaa weynu maqana waanu waa in yar tabliiqinimaanu dhex dhignay barnaamij oo tabliiqinimaanu waa hagaag soo dhaaf east africa nu gudbina waxaanu u gudbinay east africa
waxaanu tagnay meesha la yidhaaho waxaanu samaynay dabeen kooxdi baan isu keenay waxaanu samaynay jacbir aan markaa waxoogaa jacbir sheekacayo way qosol qosol samaynaba hees dhex gelin heesaa iyagii hore buulaxa waanu ka dhigtay way waxa meeshu waa adalkeena ma haye waxaa la qurux badnaaday wax iyagii yara waa kiinyada hagii madheeraad iyo daatiyadana ha laga dhigo way waanu ka dhigay way hoostana rag baanu ka diranayna deer kiinya aan ku socon way nin laba gaadhi oo isjiida wata oo aridooni oo shuntad fiisayaan sidoo kira ka qaatana fiisayaashu sida waa ayaanu yi way waan qaaday way adigii noo fitigay way aw qaad badan soo qaata marka qof waliba si ay dhisi xataa boqoluba waxa la waxa idinla sheekaysanaya wada saxda saddex diya barka ahay halka nin baan nisaanaya way wadada madheera markay ka baxdo halka ayaga madaalka halka ka xigta ayaa si joogsanaysa halkaas ayaan ku yahay way labada gaado ahmaysan shirkaan ku guraya way anaa nairobi digeyni way halkaasaan ka guraka waa bartaasaan ka fu way tuulaha wuu soo taago wuxuu soo tusay warmahayna waraaqo buu la degaayo soo tusaano dhaqaaqo malaria way sidii baa nairobi ku galay way wuxuu noo dhiibay kooxaf mishaarina way oo ta isagu aaminsanaa marka way wuxuu kooxda weyn ka lacagaysan oo ka taajirinaya hay way ku shaqeynayaan ruwaada dhiga way nairobi ka dhiga ana arigii ii joogay madheera ayaan ku qoray way oo noqday way qoladii ruwaadii bay dhigtay waad waa sheeka dheere way waxa la buuxiyay tiyaatarkii way waa la istaagay laba habeen bay socotay way soo baxeen laba boqol iyo saddex boqol waxaa se noo keenay waydhe wixii oo dadha maxay waa c i d iyo dadaan kale ahayn oo dadaanu deel lahayn meesha meel hala bartaan dadka hala barta ma lahayn ma lacag maanu ka qaadayna dadka waad anaa afsoo xilman qartigi radeeyg uma goyni way inaan la dhacay se ogaani waad waa gacanti koowaad anagu halkii iska farfadhina ayaa laba nin oo shabeelka ka soo guray iyo fuulmaroodi hay ayu annagana meesha halkaa iska taabanaysaan idin geynin haye wayna qaadeen way magaalo laykuru la yidhaba lageeye lakuru ha way waxayna halkan caawa ka soo dhiga hay anaa halkii kitaala noo kitaali baanu sii tegeyna way halkan waada caawa ka soo dhiga haye duur baa naxsu waad ragba baa saddex inoo dhalinyaro raashka noo dhigdhigaya iyo qaadka noo kakeenya ha waxaan qaadiga waxa waa dubad waad soomaaliya markaa degan meesha waa soomaaliya halkaas iga tagay way waxaa la yidhi nin jeedel sita ma casarki nooyi halagoo iska qaylayna oo khadra subcisna geelaad ahay soo qaadayso dumarkeen wada xaqaynaya way inuu bijada halkaa kala soo galo haye dumarkii baa wada jabiy haye waa si waa maxa waxa la wada wax haye in magaad keeda waa ruwaad waa ruwaad wax afartakii soo galo dhigaayo dhigaa ma xidhi way waa ruwaad wax jaamac sulaymaan baa yidhi adeer ma gashaa filmaantan maraykanka iyo hindiga iyo la dhiga ee ma gashaa ee la daawado ha ajnabiga ha waa taasoo hidi iyo dhaqanka ka sheekeynayso oo af soomaali ku hadlaysa haye saawe maadiga hidi iyo dhaqan yaa rablaro weyn nafda halka ay ku qayinay way maadiga agana hidi iyo dhaqan aniga iga dambeeyay dadka tusay way way hatta idaan ka bixin afar saacadood ha nin walaal inuu gudaha idinka joogo dibadeed ka joogo gudaha ku guray way tuug iyo hargeysa soo gubtay way ma ninka cida geelay kooxdu wataa way mase adeen anuu ma watay hay waa koox somalilan soomaaliya waa soomaaliya way laakiin ninka cida geel ku jira baan way yaa humgur xogad cida geel waad leedahay een halkaasi lacag ka day wali dhaaf magaalada waata waata gowdi hay aadan dhaylo sbalay way kulkaasaan waa nin asliyan ka tigay soomaaliya sidoo u muuqdo way waasaan ila dheerdi hay nairobi ka soo dhulo caasimadii ha adigu day wixii ka tal qad ka cisho way waa halqaadna adigu kale way cid kale kuu keenin misaan la xuxday jeelka walaa anuba kuu keenin way uriga wax way tubarkii baan guur wariyaare hay nimankii afso waxay leeyahay qarni halkan mariyay idan dhigay meesha ha u tag hay suuriyadiin anaga qabnay way laba biichood baan idin soo kireynaa aroorta way oo marka tugeen oo ka ahay kitaali haydi geeyo way ninkaasi wuxuu sheegayaa waa ka dhab haye wada xidhi haddii mataanaa arbaciin sana ha ayuu ku wadaa halka way dhow iyo afar sano waad dhiisiga iyo bara saabka iyo biliiska haysta mid walba inabadu lacnacasiin jiri way hadalkiisaa la rumaysanaya waad
waxaad yeeshaan naga taga maanta yaan la odhan magaaladii baa lagu xiday magaalo qol ay u badantay yaan la odhan magaaladii reer baa lagu xiday dabadna idinkoo afsawaaxiligii rag yaqaana warta oo ruksadii sita aad ku dhigayseen kusoo noqda magaalada dumarkii baa naga bixiyeen nimankii foolmaroodiga gadayeena lahaa waxaan idin haynaa ayaa baqsi la dejiyo arin noo qalayo nin kale oo ay colyihin ninka ayaa yidhi ay jeedala colyihiin ayaa yidhi barada martidiisaan xixiayatuu bixna odhan jiray magaaladii gula tartami jiray dahir galo waxaan xidhayaa caru magtiisa baa soo fagay i dhawaa la bixiyey ilaa kambalaa la geeyey ilaa daarasalaam baa la geeyey tijaartii soomaaliya oo dhan baa xaasaskii soo kaxaysatay gandi hall gandi la yidhaaha oo hindi buqaadaa ka dhigo ayaa riwaadii laga dhigaya caawaa la goynaya tigidhadii aniga maxamed sal jaalax sareba ayaa tigidhadii goynayna ilaa halkee baa kuyuga lahaysta idinkan wixii la sheegiyay caarhoorkii soo galay baanu nihi shukiina waa noo maqan yahay madan adam loogu jira haye misey nin la yidhaaha ha eedhe haye ayaa yidhi ayaa u tegay dhiisagii maadaa siiyeen kusada sawiradaa soo dirtay n f d baa la kicinaya waxaa la leeyahay n f d ay soomaaliya kusoo darsada wat afweynaa soo diray way waxba la weydiin maysa soo qabo iminka way laba gaadi oo hagoogan oo boliisku leeyihin wat ayaa naga wariyay way saddexdii habloodo gandi hol xagga dambe ku feerfeeranaya ay kala daasa baa lagu soo tuuray xaggiina taar baa loo diray idhikaaradii madheera iyo gaarisa iyo silow iyo waxaa leeyay waxaa tidahaan inamada annaga wax qaada adugu calaaya xaal waana lasoo dabintay habeenkiiba habeenkiiba nasoo dayso aqarkiiga war saxda dambin baa nalagu soo daayay iyo lacag laba bilood ayaanu halkii ka jiraan anoo damiinahay waxba laydinku waaba layidhi intii aanu joognay qaan baxsadeen bashiir xadi wuxuu la baxsaday khatra suuxiso loogu cod ogolaysay kambalay gale inta idin kala soo hadlay waxaa laygu yidhi waa kan ninka gebiga ninka soo xirxiray waa ninkan aan ku aadeen maadaan soo xirxiray mimisi jiwikiisa waa xilib ki soomaali mimisi jiwiki soomaali af soomaaliga maqa waa lagu garanaya wuu siyeelyeelayaa buu yidhi wallahi wuu kaa badiya wuu ku gabya waxaan ku yidhi anagu hadal baanu sidin hadalka iyaga halkuu ku socday adaa ka duway u adkaysa hadhow anoo barti taagan ayna ilaa baan kugu dhaari wadankaa gaariga raacaye waxaad oran imika xaggee tegaysaa hargeysa ku noqonayaaba waxaad ku warami doonta wax ma nooga sheegaysa ba gabay baan tiri way waxaan idhi haddaan mowdki eebay dhashay iilka laygeyno oo aan caafimaad qabo intaan udub ka gaadhayo arradii haddaan tago dhulkii ubaxa soomaali inaan aamustaan karo kullaba hayga eegina inaan aamustaan karo kullaba hayga eegina afrikadan waxaan kala kulmay ayaan uunka maqashiin waxaan odhan islii iyo markaan imanay nairobi ood lagama gooyaan dhulkay uu ruxmadu jiiftay meeshii ruuxba ruux aayay ee kale irdhoobaysay ee aqalba aqalkii ku xigay eedu kala taalay iyagiiyo ad waxankaaray mooye dadkii wada akaa koobay iyagiiyo addoontii dadkan kale aqoon waayo waa meeshana lagu dhacay goortan ammaantaan ka qabay aragtideed waaye waatan alleel dhexe ka guday aradadeedu aniga iyo intii ila jirta wada olkaynayna inamiyo hablaba koox dhan oo aalad iyo muuq leh waatan olooshanay kuuru nimi agabarkeedii meeshii odagii weynaa wuxuu yidhi waatan olooshanay kuuru nimi agabarkeedii agabarkeedii meeshii odagii weynaa hawaa kaga irfoonaaday waxaan ina rag noo gelin halkii dumar awoodayay ina aadan dibi meeshii uu naga eryeen dhaafnay
ارجع يا بريبا قرتي أن أوريس كجويني وتن أروح رو تكسي صاحري أقبلي وات إلى كي كتالا نمي أقل ديت واي أرس جب عيار بوها إيجا كورتو وات شو أبصو وتهل كفو أركضونا وات وتن يعني ما نوبة خورة يا أنا كبيتو وأنا أدون كيس دعين أري جيل ثور وإذا عرد آذية خورة كلامه قصم أيام قرة نمد الحمان إير إسوي درسك وجو بأمورتك بضو وتكأنه شيء أديت كبر نكي كوجد له أديت كأورجوتاي أسباب لي نكي نروح حلوة وسونا واي هدوس أوبد كيف هير شيخ هاي يود هبل يوسف أما سو إسلامي هاي صدق معك هذا وردوفارك دوفارك وقلانك واي دوفارك وقطارك كويس واي دوفارك بحافظ واحد بقول رابان إن قروه بيده واي أما سو إسلامي هاي صدق معك هذا بهالكي إن قروه سدي أريم الله يعني الكوين مو جورعين ما نعرف عذاني أنتي صدافار درياكم أموجاني وارينكم يدرون سبوين كلية وايس كتاع إسحاق إيه والله إسحاق يا سوامي أردتني أبصر سيمك برشة خروج الكسومان وات لا أم بيجا ما هبر دت كل لا أوجين نك أي قلايا أي بركين هلا موداي وارك أرتاي كأرتاي أستانتي كفر جواك وارك ثانوي سان قاري فورن يو كحلا هذا ما دنا قاري برد يانك قبيو قاي لك هذا ما عايقنيش عايقنيش إلى هي عرب كيو مسكح طبعا هكو بركيو أبوان حلبان محمود محمد ياسين ليك ضو ديال غيب كلاو كم ده برامشدة ذهبية أبوان محمود محمد ياسين ليك يعني تاكو هكذا دونا وحنو بلنا إن لصعنا برامشدة قريب حضن به إن أديت بانكو